golaha amaanka qaramada midoobay ayaa talaadada maanta fadhi waxa uu ka leeyahay xaaladda Soomaaliya sida uu xaqiijiyay xafiiska UNSOOM oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa lagu falanqeyn doonaa doorashooyinka amniga, wadahadalka socda, iyo kaalinta ay ka qaadan karaan dalalka xubnaha ka ah golahan. Wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya, James Iswaan, ayaa ka qaybgeli doona kulanka isagoo gudbinaya warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya, si gaar ah isbeddelka siyaasadeed iyo wadahadalka doorashooyinka. Iswaan oo xog ururin sameeyay saddexdii casho uu socday wadahadalka siyaasadda isbeddelkii dhacay 1 May 2020 oo golaha shacabka uu ku laalay muddo kordhintii uu sameeyey 12 April iyo dib u celinta wadaxaajoodka salka u ah heshiiskii 17 September 2020 waa nuqulada uu la shirtagi doono danjira James Iswaan. Kulanka waxa uu qabsoomayaa 5 galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana madaxda lagu casuumay ka mid ah madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira iyo mas-uuliyiin kala duwan oo si gaar ah loo tilmaamin. Qoraalka ayaa lagu yiri golaha amaanka qaramada midoobay ayaa maanta shir ka yeelan doona arrimaha Soomaaliya. Qodobada ay ka hadli doonaan waxaa ka mid ah doorashooyinka iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaa warbixino kooban siin doona golaha wakiilka gaarka xogeyaha guud ee qaramada midoobay James Iswaan iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira. Toos ayaad u daawo doontaan 5 galabnimo sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska UNSOOM. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la wareegay mas'uuliyadda amniga ee doorashooyinka ayaa wadahadal bilaawday 22 May 2020 waxaa gunta loo galay in laga doodo qodobada muhiimka u ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, waxaana la sugayaa in wadahadal kale soo gabagabeeyo isla markaana laga soo saaro warmurtiyada dalka u horseedaya in uu aado doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier